dhibaatooyinka South Africa ka jira ahi waa dhibaatooyin waqti dheer soo socday oo muddooyinkii inta badan aan annagu ganacsiga xagga u aadnayba laga soo bilaabo 2000 iyo wixii ka dambeeyey soo jiray maalin baheeray soo marayeen. Ugu dambeyntii hadda waxaan soo gaarnay heer dukaamadii annagu aan ka shaqaysan jirnay iyo meelaha aan u shaqo tagnay nalagu baado. Waxaa soo baxay kooxo burcad ah oo ganacsiyadeena baad ka qaado. Baadaas weligu waa shaac, waa wax Soomaalida oo dhan iyo dowladda iyo bulshooyinkan ku dhex noolnahay ay ka warqabeen. Runtii waa jireen rag Soomaali ah oo u arkayay markaas maslaxad in nimankan baada la siiyo si dhibaatadii dilkii iyo boobkii iyo dhacii ay u yaraadaan. Ficlan ma dhicin oo arrintii dhibaatooyinkii hore jiri jireen oo halkooday kasii socdaan oo boobkii iyo dhacii iyo dilkiina waa jira. Baadina nimankii tuugada ay qaadan jiray yaa dhexdooda isku khilaafay, iska taqaanaa wuxuu ehelba sharci ma ahayn. Nimankaana niman waxay iska ahaayeen quuleysato tuuga ah, ayagii dhexdooda iskhilaafo mar walba ayagu iskhilaafaana. Cidda la dhibaateeyo waa ganacsatada inay yareertaa oo Soomaalida dadka halkaasi ku nool waxa aad loogu soo wariyaa in la dilo, la dhaco, la boobo, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan oo halisteeda leh markaasi oo afduub uu ku jiro oo lagu sameeyey. Intaan afduubka u gudbin, in Soomaalida sidaa loo ataago oo loo dilo ma isirnaceeb miyaa, mase waa wax dadka kale ee ganacsatada kale ee Soomaalida aanan ahayn ay la qabaan? Waa su-aal meesha ku jirta. Cabdullaahi, runta markaan ka hadalno waddanka horta sidiisu waa waddan ay ku badan tahay shaqaaqooyinka noocaas ee faldembiyeedyada oo wax Soomaalida ku kooban keliya ma aha, laakiin Soomaalida waxay ka mid tahay meelaha la yiraahdo soft targetska, dadka sida u nugul dhibaatooyinka noocaan. Maxaa yeelay markaad fiiriso geographically meelaha Soomaalidu ay ka degan tahay ama ganacsiyada ay ku leedahay, waa meelaha sharcigu uu aad ugu liito inuu ka dhaqan karo. Waa meelaha dadka aadka u fawdada badan leh ama dadka faqiiriinta oo fuqarada ay degan yihiin oo iskuraranta ah. Marka waxay sababay nidaamkii dowliga waa meelona aad ugu xooganayn inuu ka shaqeeyo. Markaasaa waxaa arkaysaa xataa in ayaga dhexdooda ay mararka qaar is dhibaateeyaan oo aan waxba laga qaban. Marka waanu sii jilcannaha annaga marka loo fiiriyo ayaga dhexdooda, haddana ganacsiyaan ku haysanaa, dadki waa dad baahan oo fuqaro ah. Soomaalida lafteedu ma aha bulshada, isdhexgalka bulshada dhinacaasna waxaa moodaa inaan aad loo xiiseynin oo wixii ganacsi unba lagu koobay oo dadka diriska iyo structurada communityda meelaha ka jiro iyo laamaha dowladda xataa inaanu xiriirkooda waayahan dambe fiicnayn. Waxaa kala jaray oo Soomaalidu hadda ay inta badan xigsatay nimankan oo baadda ka qaada. Marka Soomaalidu waa iska cabsi ku nool, meelaha ay ka shaqeeyaanna ma aha meelo runtii safetygoodu aada u sarreeyo. Dhanka kale, dilalka noocyada ay u dhacaan waa noocyo aad khatar u ah oo halisteeda leh oo argagax iyo cabsi ku beeraya dadka Soomaaliyeed halkaasi ku nool. Maalin kasta la soo wariyaa in la dilo, la boobo, la dhaco, iyadoona dilalka mararka qaar ay u dhacaan in qofka laiska dilo, la laayo, haddana aan wax laga qaadan. Arrintaasi dowladda South Africa maxay wax ugu qabanladaas leedahay? Runtii waa waxa annagu lafteyna aada is leedahay culayska ugu badan ee nagu haysaa. Haddii dilalkii way soo bateen hadda 2 bilo ugu dambeysay, marka loo fiiriyo sanadihii u dambeeyey waa waqtigii ugu badnaa ee dilalka ugu badnaa ay ka dhaceen. Areada aan ka hadlayna waa Cape Town, locationada oo meelaha dadka iskuraanta ay degan yihiin dilalkooda way soo bateen. Waxaana sabab u ah inta badan nimankan oo lacagta baadaa qaato yaa iskhilaafo. Marka mar allaala markay isku dhacaan ayagu isma aadaani si ay isu fowdeeyaan Soomaalida ay weeraraan dukaamada yarka ee meelaha ku yaallo. Waxaa cajiiba haddii xataa ay tuugadii qaybo ka mida ay dowladdu qabato, qofkii isagoo xiran wuxuu heli karaa access uu kula soo xiriiro bannaanka.
markaas nin gudaha ku jira wuxuu soo amrayaa dadka in la laayo. Marka dowladdu iyadu xogtaas way haysaa, laakiin lafteyna waxaanu ugu haystaa eeda ah inaanan cadeymaheeda aanan bannaanka keeni karin oo markaatigii marka loo baahdo ruux Soomaaliya dhibanaha ah ee dhibkii ku dhacay cid uu geysatay inay dacwoodaanba hadda maalmahan dambe Soomaalidu aad bay uga baqdaa. Maxay ugu baqayaan inay dacwoodaan maadaama dowladdu ay qofka dambiilaha ay qabato oo haddana dacwo in lagu furo cadeymo la muujiyo maxkamadda la geeyo, maxay dadka Soomaalida arrintaasi aysan u qabanayn? Taas waxaa sabab u ah dhowr qof oo naga mid ah oo isku dayday inay arrimahan ka dacwoodaan. Yaa waxaa dhacday in informationkoodii ama dacwoodii ay gudbiyeen ay u gacan galeen nimankii ay ka dacwoonayeen, kaasaa lala soo xiriiraa lagu yiri hawshaa ku jirta adaada ka bixin. Waxaa weeye laftaada lafahaaga u baq. Tan ugu xiisaha badanna ma jecliyo inaan hadda magac dhaho, laakiin shaqsi naga mid ah oo dadka Soomaalida ugu firfircoona yaa dhowr jeer dacweeyey ka dacwooday nimankan, markaasaa galabkii dacwadiisii yaa tuugadii intay qabatay u keentay ku tiri soo adiga maaha qofkaan na dacweynay. Marka maalintaa wixii ka dambeeyeyba ka hor waa lagu dhiiran jiray, weliba dacwooyin badan oon ku guuleysanaa jiro oo aan maxkamadaha la tagnay oo aan ku bannaanbaxnay oo loo xukumay. Laakiin hadda cadaaladdii lafteeda intaan la gaarinba waxaa laga baqayaaba laamihii amniga oo xogtaadii anaa u gudbinaya qolihii aad ka dacwoonaysa. Cabdullaahi, marka qofka Soomaaliga ee dalka South Africa ku ganacsanaya gaar ahaan deegaanada tuulooyinka ee halistaasi badan laga soo warinayo, ma dil u joog miyaa haddii maxkamaddii inuu dacwoodana uu ka baqayo? Guud ahaan madaxdii jaaliidda South Africa ayaa qayb ka tahay, miyaysan jirin qorsho kale ee dhiigga daadanaya dadka Soomaaliyeed halkaasi aan lagu joojin karin? Way jiraan dadaalo badanaa jiro oo mar walbaahi waa iska aragnaa. Waxaa jira xubno firfircoon oo jaaliyadaha jaaliidda Soomaalida ka tirsan oo xaafad walba ka tirsan, warbixinta si istaba joog aan u helnaa. Marka waxaa aad arrintii ay uga sii dartay markii ay yimaada barnaamijkan baadda ah oo weliba shaqs lagu tuhmay qaybo ka mid a bulshada Soomaaliyeed inay ku lug leeyihiin, aada baa loo kala shakiyey. Marka waa lagu dhiirangari la'yahay. Waxaa kaloo lafteeda meesha ku jirta laamihii amniga waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan. Haddana isla ayagii laftoodii waxaa soo baxday meelaha qaar mararka lala kulmayo nimanka dhibaatada geysto laftooda waxay leeyihiin hogaan, iyay hogaankoodii fadhiyadoodii qayb ka yihiin. Marka si aan u kala saarnaanba garan la'nahay. Marka dhibaatada horta aad bay usii badan tahay. Walow hadda dowladda South Africa ay go-aan gaartay general ah oo dhibaateyntii hadda tuugadii iyo ay waday burcadeedii, hadda dowladda South Africa lafteeda locationadii weerar kusoo qaatay, ciidamo ay gobollo kale ka keentay meesha kusoo daabushay. Waxaana la sheegayaa in dadkii laftooda hadda shaarkii dowladda ciidamada dowladda South Africa lagu dhibaateynayo dadku sharciyay ku joogaan dalkaas oo sharciyo qaxooti ah. Qof walba oo sharci haystay iyo qof walba aan sharci haysan meesha ay tagaan way xidhaan. Waxaana la sheegayaa inay dadkii garaacayaan dukaamadii hantidii taalay ay qaadanayaan. Qofkii sharci saxa haysto la leeyahay waa macnaha la iska xiranayo. Markaasaa weliba lacaga looga baahan yahay baada. Hadda xogta ugu dambeysa iyo isbuucan dhexdiisa lagu soo kordhay waxay ahayd in dad sharci leh intay tageen oo sharciyadoodii taagteen oo ay dhihi maageen annagu sharcigeen waa kan, inta la qabtay sharciyadooda xataa la jeexjeexay oo la gubay. Marka culayska hadda communityda saaran aad u badan yahay. Dhibaatadaasna hadda meelaha laga soo warinayo waa areada Cape Town, deegaanka Khaliija la yiraahdo, oo isbuuc u dambeeyey xaalada aan caadiheyn ay dowladdu kusoo rogtay. Aad baad umaadsan tahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno dilalkaasi iyo dhibaatooyinkaasi kale loo geysanayo marka laga soo tago, waxaa iyadan lasoo warinayaa in cabsi kale la xiriirta Soomaalida ay soo wajahayso oo ah in la afduubto islamarkaana madax furasho qofka la weydiisto. Arrintaasi saameyn intee la-eg ayay bulshada Soomaaliyeed ay ku haysaa halkaasi degan? Runtii
dhibaatadaas waa mid jirta waana mid sanadihii ugu dambeeyey jirtay laamaha amnigana dhowr jeer aan kala hadalnay soomaalida lafteeda oo iska wacyigelinay dhowr kees oo kamidana anugu waan usoo joogay rag ay ku dhacday haddana way soo cusboonaatay walow hadda uu dhibaatadaas afduubka soomaalida dhexdeeda bilooyinka ugu dambeeyey inta sanadkan ka baxday aan lasoo tabin haddana weli hanjabaadihii way socdaan barnaamijka u eg yaa hadda socda oo qofkii magaalada degan ee ganacsi ku haysto la wacayo oo la leeyahay kharash iska bixiya haddii kale waa lagu dilayaa ama reerkaa kale dhibaateynaya marka hataa cabsidu inta hore way ka badan tahay maalmahan dambe waxaa muddaa in culaysyada bulshadeena soo wajahayo runtii annagu heer jaaliyadeed dadka qaxootiga ku ah dalkaasi wax allaale waxay qaban kareen way dhaaftay intii karaamkeena marka waxaa dhiman busishinkii ama aan isleeyahay keliya waxaa looga qaban karaa culaysyada hadda inay dowladdu soo farageliso madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo in allaale intii ama iyo safaaraddaba in allaale intii khusayso yaa looga baahanya bulshadaasi badbaaday uga fadhaan gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay safaaradda soomaalida dalka koonfur afrika ayaa xarun ku leh magaalada pretoria tan iyo markii safaaraddaasi ay tagtay maxaa ay idinkala qabatay dhibaatooyinka halkaasi ka jiro safaaradda sida aan ognahayba dowladihii ka horreeyay burburkii dalkayna soomaaliya kuma lahayn safaarad waddanka south africa safaaraddaasi waa safaarad ay soomaalida jaaliyadda soomaaliyeed ee koonfur afrika ay iyagu si iskaa wax u qabsa ay ku dhiseen ay ku diyaariyeen runtii waxayna soo bilaabatay xilligii madaxweyne shariif uu talada dalka madax ka ahaa bilowgii way horta wax badan oo wanaaga way soo kordheen oo dadkii soomaalida ahaa wixii aan sharci helin oo waraaqo u baahda ama sugnaan ama wax un identity ah way ka caawiyeen dhinacaas oo waxaa soo noqotay rajadii qofka soomaaliga uu ku heli lahaa wax u noqonsiya dadku waa la dhibaateeya waa la dilaa waa la gubaa meydadkiia la aaso kari lahaa waqtigaas marka safaaraddu markay timid wixii ka dambeeyey meydadkii waraaqo lagu aaso oo looga soo qaado waa la helay laakiin at the same time safaaraddii serviskii ay shacabka soomaaliyeed uga fadhiyeen waxaa moodaa weli in aada u hooseyso shaqadeeda shaqadii looga fadhiyey ay bulshadu ka rajaynayay runtii weli lagama hayo waa xiriirka ay bulshada la leedahay safaaradda qeybeeda kala duwan ilaa iyo hadda ragga madaxda ka ah gobolkan anagu ka yimid ee western cape ama cape town safaaraddu xiriirkoodu aada u hooseeya ee shacabka ku nool ee la leedahay marar badanaan wargelinay dhibaatooyin jira oo safaaradda moogay aan cid kale wax ka qaban karin safaaraddiina runtii cabashada bulshada meeshaas joogta serious kama ah waxaa moodaaba in ay sometimes problemska jiraahi aada isleedahay safaaraddu mayayan dalka iyo dadka soomaaliyeed ee halkaa jooga mas-uul ka ahayn anaa wax danqashaa lagama hayo mararka qaar waxaa dhici jiray bob guud soomaalida keliya ma ahee dadka kale ajaanibta meesha ku nool ajaanibta kale safaaradahooda iyo madaxdoodu waa usoo gurman jireen wayna ka hadli jireen dhibaatooyinka oo loo geysto muwaadiniintooda laakiin safaaraddayna dhaqdhaqaaqaas kuma hayn aad baad u mahadsan tahay gabagabadii taladaada aad soo jeedin lahayd dadka ku daawanaya wax ka yar daqiiqad ayaa haysataa waxaan soo jeedin lahaa runtii dalka horta madaxweyne cusub baa loo doortay dowlad cusubna way noo dhalatay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa dowladdan mid isbedel khayr qaba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaarsiisa in ilaahay ka yeelo waxa aan hadda soo jeedin lahaa waxay tahay safaaradda soomaalida madaxdeeda ugu horeeyo ninka saaxiibkeeya maxamed cali mire dhibaatooyinka aada bay u sareeyaan wax in laga gaabsan karo way dhaafeen haddii xataa uusan isagu ku filnayn hala kaashto madaxda dalka dhibaatooyinka soomaalida heystaahiina ha loo istaago in wax laga qabto bulshadii runtii way baqaysaa ciddii ay ka cabanaysay ciddii ay u cabanaysayba labadaba hadda dhibaatay ku hayaan meel aan hadda
معين بدنان هين دولة دين الصوماليات مجرتو مركا حد أنا وحنقوم يتلو دركا سكوفر أفريقيا دولة الصوماليات قوم يتلو ما دخل سفارة دوجوه رين سفيرك مركا وحنقعصرين سفيرك يقولون إن ده كلا بارين دبعت هذا حد تاعن وحقق قبته إن شاء الله.